waa 11:00 barqanimo waxa aan joognaa magaalada Burama ee xarunta gobolka Awdal waxaan u kicitimaynaa deegaanka xeebaha gobolka Awdal gaar ahaan magaaladii xadaaradii ilbaxnimada ahaydna afaafkii diinta Islaamku ka soo gashay geeskan Afrika taas oo ah magaalada Siilac marka aad ka baxdo magaalada Burama ee aad ku sii jeedo deegaanada xeebaha gobolka Awdal waxa aad sii maraysaa wada dheer oo raf ah taas oo leh buur iyo banaan iyadoo ay ku xeeran yihiin qatar badan markaasba maskaxdaadu waxa ay isweydiinaysaa soo noqoshada dambe sida ay noqon doonto haddii Allaha awoodali marka ogolaado haddaba intii aan ku guda jirnay socdaalka iyaga ee aan ku wajahnayn xeebaha gobolka Awdal magaalooyinka aan sii marnay waxaa ka mid ahaa magaalada Boon oo ah magaalo taariikhi ah taasoo caan ku ah hilibka loo yaqaano sulayga kaasoo ah hilib duban iyo noocyada kala duwan ee caanaha xoolaha iyadoo ah magaalo beere iyo xoolo labadaba leh inkasta oo waddadani ay tahay mid raf ah taas oo gaarigu aanu socon karin inta badan xawaarihii loogu talagalay ayaa haddana dadka gobolka intooda badani waxa ay qabaan in ay maalin uun riyadoodu rumoobi doonto taas oo ay arki doonaan waddadan oo laami ah inkasta oo gobolkani yahay gobol qani ku ah xagga beeraha xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa haddana waxa aad arkaysaa in uu leeyahay dixo waaweyn oo biyomareenna ah kuwaas oo aan sidii la rabay looga faa'iidaysan iyagoo biyuhu si sahal ah ku dhaafo markaa deegaanka fardaha ama farda lagu xid oo ka mida deegaanadan gobolka Awdal ayaa ka mida deegaanada leh dixaha waaweyn ee biyomareennada ah deegaankan oo aad u qurux badan ayaa waxa uu ku caan yahay beeraha iyo xoolaha labadaba sheekaysata dadka deegaanka ayaa waxa ay ku sheegayaan in ay u baahnaan lahaayeen taakulayn xagga agabka beeraha ah maadaama dhulku uu yahay dhul biyood ayna soo saari lahaayeen midhaha kala duwan ee beeraha kuwaas oo wax ka tari lahaa cunno yaraanta jirta tan deegaanka iyo tan gobolka labadaba haddaba dhulka bannaanka ee gobolkani leeyahay waxaa ka mid ah bannaanka weyn ee loo yaqaano banka Giriyaad dhulkan ayaa ah dhul baaxad leh isla markaana gaadhigu uu soconayo muddo saacado ah ayaa heerkulkiisu aad u sarreeya bilaha qaar iyada oo gawaarida xamuulka iyo kuwa kaleba ay maraan habeenkii iyaga oo ka doorbidaya maalintii oo heerkulku aad u sarreeyo
واللحدي صباح نمو وحا آن شوغنا مقالة السيلع او آن كسوهو يناي حالي طبان كيها بين نمو ومقالة دي آن وغسو كعيتيني حرونتي قبل كاوضل اي مقالة بورما مقالة دن او آهيد بريها قار عاصمة دي جيسكا مقالة دي البحن مضا هدبا عد عيد مركي اي صوبح دي ايان وحان او كعيتيني انعا اي قده مقالة دا سي آن او صو داوانو اصارت قديمي قاها اي مقالة دا نعانك كتهي اي حيبت دير اي مقالة دا كتهي تسان intii aan ku guda jirnay daawashada aasaarta qadiimiga ah ee deegaanka degmada Seyla ayaa indhahaygu waxa ay qabteen dayactir ballaaran oo lagu sameeyay dawladdi hoose ee hore ee degmada Seyla taas oo dhisay Allah u naxariistay Xasan Xaddi Qiyaad sanadkii 1970kii magaaladan oo ah mid taariikh dheer leh taas oo ku suntan buugaagta taariikhda ee taala library-yada caalamka maanta ayaa marka aad aragto muuqeed waxa uu ka turjumayaa dadka maanta nool waxyaalaha kale ee magaalada Seyla aad ku arkayso waxa kamid ah goobtan oo ah goob xabaala ah waxa loo yaqaan Sharambila magacan ayaa hore loo oran jiray xaafadan ay ku taala xabaaluhu waxa kale oo loo yaqaan xabaalahan Cabaasiyinta kuwaas oo ahaa asalkoodu dadka ku aasan halkan dadka yimid ee dalka Iraq una yimid ee magaalada Seyla in ay ku fidiyaan diinta Islaamka iyagoo isla markaa dadkii magaalada deganaa ee Soomaalida ahaa iyo dadkaasi uu dhexmaray iska horimaad magaalada Seyla ayaa ah meelihii ugu horeeyay ee qaaradan Afrika ay soo gaadhay diinta Islaam taasoo caddeyn ay u tahay masaajidkan idin muuqda ee loo yaqaan qiblateenka kaas oo leh laba qibladood labadan qibladood ayaa qibladii ay u jeedaa Kabcada oo haatan loo tukado halka tan kalena ay u jeedo Baytul Qudus oo loo tukan jiray intii aan nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee aan la farin inuu dadka u tujiyo dhinaca Kabcada inkasta oo markii aan booqanay masaajidkani uu qufur ku jabsanaa oo aan lagu tukanaynin ayaa haddana waxa ka muuqda dayacaad u xoogan isaga oo qabya ah magaalada Seyla ayaa waxaa lagu xasuustaa inay xarun u ahayd boqortooyinkii Ifaad iyo Adal boqortooyinka oo muddo dheer xukunkoodu ka talinayay geeskan Afrika waxa kale oo magaaladani ay soo wajahday dagaalo badan kuwaas oo ku saleysnaa xagga diinta magaaladan oo saldhig u ahay diinta Islaamka ayaa dagaaladaasi waxay mar walba kaga imanayeen boqortooyinkii Kristanka ahaa
marka aad dhex socoto magaalada ayaa waxa aad arkaysaa ismayaashii hore ee qadiimiga ahaa, kuwaas oo intooda badani dumay iyagoo uu ka muuqdo dayax xoogan. Inkastoo ahayd in la ilaaliyo, ayaanay arrintaasi suurtagelin. magaaladan Seylac ayaa ahayd marin ganacsi oo aad muhiim u ah, taasoo isku xidhi jirtay ganacsiyadii ka imanayay wadamada Carabta, Hindiya iyo Bariga Fog, iyadoo shixnadahaasi magaalada Seylac lagu keeni jiray doonyo, kadibna loo gudbin jiray Itoobiya, gaar ahaan magaalada Herer. dhammaadkii qarnigii 7-aad ayaa magaaladan waxaa wax ka qoray qoraagii la oran jiray Al-Yacquubi, isaga oo sheegay in ay Seylac ahayd magaalo weyn oo ay degan yihiin dad Soomaali ahay. magaalada ayaa waxa ay leedahay xeeb dheer oo ku teesa, taasoo marka aad aragto ay indhuhu soo jiidanayaan, adigoo mararka qaarkood arkaya kalluunka oo si dhow biyaha u dul jooga. sanadku marka uu ahaa 1300-kii waxaa magaaladan Seylac yimiday badmareenkii iyo qoraagii caanka ahaa ee u dhashay dalka Morocco, kaasoo la oran jiray Ibnu Batuta, sida uu ku sheegay buuggiisa lagu magacaabo Al-Buldani, isaga oo markaa ka soo kicitimay dalka Yemen. muuqaalkan hadda aad daawanaysaan waa afaafka hore ee magaalada Seylac laga soo galo, halkaas oo uu ku yaallo doox weyni. Marka aad soo gaadho halkan ayaa sheedda waxa aad ka arkaysaa bannaanka weyn ee ballaaran ee magaalada ka sokeeya, iyo sheedda oo ay magaaladu markaa kaaga muuqato. xeebta dheer ee magaalada ku teesan ayaa marka aad joogto indhahaagu waxa ay soo jiidanayaan nadiifta biyaha, adigoo sanka la raacaya naacawda qabow ee ka imanaysa mawjadaha badda ee islaba rogaya. muuqaalkani waa dekedda magaalada Seylac. Dekeddan ayaa ah mid iyadu qarniye jirtay, inkasta oo ay shaqaynaysay marxalado badanna ay soo martay, ayaan jirin wax dayactira oo lagu sameeyey tan iyo haatan inta la garanayo. sanadihii 1900-meeyadii ayay dekedda magaalada Seylac waxa ay ahayd meel shaqo ballaarani ka socoto, taas oo ganacsiyo ballaarani ay ka socdeen halka, iyada oo ay ka imanayeen wadamada Carabta, gaar ahaan dalka Yemen. inkasta oo haatan aanay jirin wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda marka laga reebo kalluumaysata yaryar oo dadka deegaanka ah, ayaa haddii dib loo howlgeliyo dekeddan, waxoogaa dayactirana lagu sameeyo ay ka qayb qaadan lahayd horukac dhaqaale iyo midda ganacsi ee gobolka iyo dalkaba. sida la og yahay, dadkan ka soo jeeda deegaanka degmada Seylac ayaa iyagu xirfad gaara u leh samaynta cuntooyinka kala duwan,
iyadoo beryaha qaar lagu xasuusto bariiskii caanka ahaa ee la odhan jiray surbiyaanka, kaasoo ay caan ku ahaayeen dadka reer Saylac. Haddaba intii aan joognay magaaladan ayaanu waxaanu tagnay goob lagu sameeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan, iyada oo loo sameeyo si aad u macaan oo ka duwan siyaabaha meelaha kale looga sameeyo.